مدحونها كمورية دسو مالي لان مدن موسى بيحي عبدي مركي وسوق قاري حرونتا در الويني إلا قده فوري برنامج كشاقة قران وحاو سلان شرف قاطي عطب كترسان إذا مضى قران كمورية دسو مالي لان salaanta adoo diyaara oo tubiyo ka tirsan ciidanka qarqa jamhuuriyad Soomaaliland ku soo dhaw mudane madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goob goob u galay akadeemiga Carbiska shaqo qaran waxaanu madaxweynaha Soomaaliland ka qayb galay munaasabad lagu ibafurayay barnaamijka shaqo qaran oo ay ka faa'iideysan doonaan 1500 oo dhalinyaro ah waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galka madasha ku helinayay shir gudoonka baarlamaanka Soomaaliland hoggaanka asxaabta siyaasadda madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliland soo maray wasiirro taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka agaasimayaal guud siyaasiyiin iyo mudanta bulshada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray daayarta ka faa'iideysanaysa barnaamijka shaqo qaran ayaa hambalyeynaya ciltasta oo ka soo qayb gashay inuu hel gara barnaamijka oo maskax iyo mood iyo shaqo ku marsaday barnaamijka shaqo qaran waxaan barnaamijka iyo fishaga aanu kala leeyahay waxa weeye inuu barnaamijka la isbo oo uu noqdo mid qaran kala socda saar hore soo sheegay eerno qoonin ku wanaagsan kula kala taasina waxay ku dhimanaysaa waxay u baraysaa qaran koo dhan oo iska kaashado oo loo arko muhiimadda uu leeyahay idin halkan taa joogta wixii daryeel ee ku saabsan lafihiina iyo taabarkiina يا عفاد كيدا وحبه كلنا فرها ربي سو وحبه ترى قال ما في هراء لعب بلي اللي هو حبي سو قال لنا أما حل مليون دولار إم كانوا يقولوا سيدوا يا رب بليان أما لا بليان وحي الكلمية وسيد هاي معدي هذول إنه الجرمات والكلمات كلش Muus Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa la dardaarmay dhalinyarada lagu carbinayo barnaamijka shaqo qaran waxa la maraysaa oo doonaya noqotaa erayga ah أنا أنا إلى كبحضة أو ترى هذا إنك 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 مركز ما نحرم مركز هل كان لقبل هذا ما تروح وشيل لنا إنه برنامج كان مبرق يجينا وعيد قرن كل اسمه ونختاره كل اسمه وهجامي تدلك يا رجس يا سيد هجامي دورا أي كل اسمه ويجيب لما سيد كل سطو ويهمنا نختاره هذا هو أول كل اسمه in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka wada. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ballan qaaday in xukuumadiisu diyaar u tahay garab istaaga daayarta lagu carbinayo horumarka qarankooda. Baanka lacagta oo ahayd ku xiro shaqo qaran soo bartay. Shaqo ka soo bartay la shaqo soo bartay. Ama shirkadii hadda xisay ama dowladda xisay in ay ku xiran tahay waa wada jaamciyeen oo wada qarinay shaqo qaran soo bartay. كور مدحوناها جمهورية دا سوماليلان وحمد الشاهد اللي كسو تشيديي اقاسمها برنامج كشاقة قران محمد حسين عثمان داني رب برنامج كان كاقب قادنا إيسا تليها عيدا كقرانكا سرية قاسنوح اسماعيل تاني وسيركا قاشان ديق عيسى أحمد يوسف قدوميها برلمان كسوماليلان باشا محمد فارح وحانا إسكا دوامارين مهيمة دا برنامج كان وقوف ردية قران كسوماليلان إيه هرومركا أرميها برشدة ما توان بالي وين أو تاريخ دا قران كان بين دقاتي waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo heegsi madaxweynaheennu horseedna ugu ahaa waa maalin hamigi foga ee horseedkeena aynu hananay waa maalin soo noolaysay urfigii ku saleysnaa maxaa taqaan oo saaxada ka saaray ayaa taqaan waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteena mudane madaxweyne aqoonta wadankeena taalla way fiican tahay waaniga khamiistii dhawayd Itoobiya ka yimid laba saddex iskuul baan maray
سدح الاسكول المري مد ستاف كولج كو هذا افر انان باي نوغو جيرا waxay yiguudaan afarta inan afartan inan afarta sarkaal oo ila jarana leh suudaan leh soomaaliya leh jabuuti leh ethiopia leh ayaa ku jira afartina inan waxay u tartamayaan inay bilada dahab ka qaataan afartuba maanantii aan runtii ismaalahayn de picture ma picture gareen ama ma sawiran kareen mansabkan oo kale maanta inaan soo gaayo aanu keenin karo amruntii ومالن رنتي قيمة وين نولة ومالن تاريخية ومالن رنتي دلنت هالك فريدة نسيب وين يوم معناها أي كوهلين وحوي وحي لوبا أنا دلنا يرى ذا إلا وعلى بلو أول وها نوريو أول وعي كليو إلى يكشف أيام قرن بدا سومالا إلى بأول بوكر رمضان inay gurmadyada ka qayb galaan in lagu abaabulo ayaynu aad iyo aad uga filanaa dhalinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedahay nasiib baad ku heesheen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu cidin jeneer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga mucaaridka wadane xildhibaan Cabdiqaadir Haaji Ismaaciil Jirde ayaa xukuumadda Soomaaliland ku bogaadiyay hirgelinta barnaamijka shaqo qaran oo dhaxalgal ah waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta nasiibkooda siiyay إن البرنامج كان سوق غير كلام. برنامج كان مرو كشقيني أجاسمو كشقيني. واحد تاسينا توصي ساعة ولا شقين تا. أكو أمضى أي ولا شقين استوى تيم ويل جالتو. إن كسوب حدانتو فائدة وين أقولي. يعني قرشة على سمي مدة ضيّر لجوف لي. واحد كل كأحد كتمي ولا شقين بكتمي. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa institution keenay ciidamada qaranka jiraa waa institution yar ee farakotiriska ah ee institution building aan ku jirnay dhismay waxa la hambaliyo hambaliya baan leh wax aad loogu farxa weeye barnaamij inta leeg oo communication iskiisa leh sida looga soo shaqeeyay ee intaas oo hay'adood once you reduction code meel isugu imeen madaxweynuhu inuu kulmiyaa inay coordination ka inta la gaadaan waxa ka muuqata Soomaaliland inay bislaatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa inta soo waday dhalinyaradana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idin sameeyay qarankan isagoo urdina oo abaar soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray sacrifice weyn baa la idin sameeyay sacrifice ka idu kuna ka dhabeeya oo rumeeya waxa dhamaantii dadweynaha dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oo xukuumadda lagu eegin ayaan rajaynayna barnaamijkan shaqo qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu dah furay waxa uu wax weyn ka tarayaa horumarka dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waana mid dhalinyarada loogu carbinayo inay ka shaqeeyaan danta guud iyo horumarinta qaranka Soomaaliland رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشة كقرن كجمهورية الصومالية ديجان كدرر وينه إيش هذا بريء عاصمة هرقيسة